بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنتو عن وناكسن رمضان مبارك. كسور ودا حلقة كمدة برامج كقرآن كي يصوم لدا وحبرامج كمرتي وهمانتا أستاذ عبد الناصر عبد الله السبرية وكمدة براياش الصوماليات أستاذي مركه وكوسو دوينة تلفزيون كي برامج كقرآن كي يصوم لدا. ما شاء الله جزاكم الله خيرا ودوا هاي وأنا كل دوا هاي استوديو برنامج كي إن شاء الله تعالى تي في إن شاء الله بارك الله فيكم. وتعالى أستاذي أدبض وما حسنت هاي وأنا كجمع هدعيلنا إن نقلق بكشو حلقات كمدة برامج كان قرآن كي يصوم لدا ورنتي ذاتك الصوماليات لا يرهدو وأهل القرآن. سؤال بدن أيام كوي دين دونا مركو أبوه الرئيسة أستاذ عبد الناصر واكما ما شاء الله. بسم الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله إلهي بام هذا إسكاله قف ولا بقى معرفة دي سواء مهم إلا برتا هدي أنا إسكب اللاو نفس الديدا ما يعيق أبو حوا حويا عبد الناصر عبد الله السبرية وكونت الشيء هي ما وينها أما قبل كوين بنادر مقال هذا مقدشو قار أهان دق ماذا نركين لي إن شاء الله تعالى هنقول الشيء ماشى على هذا الدقيستين وحن كلو كسب بلاوي وحبر شيء ده أساسي كإسلا ديجان كهاد أنكون والله أو مقدسه كترسن تكمل نركي لي حنا كسب برتا القرآن الكريم كا إلا دكسي كسرع أن أقرب حي سكول كحق جيسنا أقرب حي إن شاء الله تعالى القرآن كي نمشي أن كسب هنا قاضي أن كسب وحبرتي ودين تنا أنكو قاضي هيد إسلا برتاني تكمل داني يو قبل كاني أن كبرتي أن كل شيء معلمين تيدا قرآن كإصاب براي إلهي سبحانه وتعالى تبيجود هدافه عفوا بعضنا الله سيء أنت لما تنا الله ونحريسته معلمين دوره كل دبران صامري ولو ودف بناي معلمك قرآن كإبراي معلم محمد إذا كان أويقانين شيخاله إلا هذا نولي هاي المسجد هايا قرآن كي ولي سيد وتكو برا معلم كي جن وحريريا مركا أنت سبحان كسو كوبيا تلمامتي دام معرفة ذي ذا واتهين أستاذي جيلبا جيلك كدم بيا أما فع بفع وكدم بيا الدنيا ويسي تلعب صنيسا مركز ديب أن أقول لعب إنه وأيه بربارينتا وبرشاد القرآن الكريم كا سيد حلي جاس أتقصو برات مركز حد الله سبدل بدن على كتير بل خصوص هذا حلي جاس قاب كقرآن كله بره ما شاء الله وصح دتكي هراء يا معلمين تي هراء يا أرضي ضوضبا حلي جاس مركز الجوجي زمن كاسي وآت قوة نكسنا حقرآن كله قصو برهني قلب كلا دوبن وحن كحصوص تاسي إذا قدر أو كلا يقرئ الله قرآن أيه قدر لقول داري يلاحي وحكلو كم هيد إن أرضي ذا اللوحي ذا وسمي جرين وحلي راهي كقرئ جرين شعفران هدي قد بوس كذا لقيليه وحيابها القرآن قصو برتي كم تهاي ومعلمين تينا كده حلناي إلا هادنا عن لحل كاسي لوحة ولي أن وحكل دجاني جانه ولي وحبر الشذي هراء يقلب كي حقصو برن لوحة أو كله meeshan buug ku qori lahayn waxaan ka doorbiday waagii hore sida dhaqanku ahaa quraanka nal ku soo tacliimiyay in loox lagu qoro quraanka maadaama sharafkiisa oo loox ku wanaagsan yahay buuga ardayda way jeexayaan way xuturayaan xayawaan musiiwooyinka maanta noo keenay kamid tahay marka dhaqamanka hore waxyaabaha wanaagsan waxa kamid ah quraanka waxa loo adeegsan jiray qalab wanaagsan oo quraankana aan ku dayacmeynin hadhow markii lagu qoro kadib aan la tuureynin sida looxa oo kale marka waxaan ku xasuustaa waayii hore waxa kale kamid ahayd معلمين توايي هوري وحي أهايين معلمين إيه كجو أنت هاي وقت جوذا أنت بدل نكون بحياة مدرسة القرآن كا دكسية القرآن كا هذا حارك يسأل إنه قد أحضري إسكول إنه قد أحضري أرضي يساك إنه القرآن أقريه هدول ما ديج الله ديجو أنا جسام ما إهن واجس يحف ديجا إيه القرآن كا إن دتك إيه قبطان عروت إيه قبطان إنه إيه فربرتان عيو إيه كعان وإيه إنك استو هذانا و aad wanaagsan iyo qalab aad wanaagsan iyo waxyaabo agabyo quraanka iyo barashadiisa yaani qofka ku baraarujinaya ama ku dhirigelin la hayo laakiin waagaas ayaa baraka badnaa zaman ka dambeeyo ayaa baraka badan marka intaan ku xasuustaa waa tahay een ustaadi een hadda sida sheegtay buug ayaa wax lagu qoraa marka aad fiiriso looxa iyo buuga
وانا تلمامتي ان دباته بدن لغا دخلي بوقت هذا لو قراي ان كاستاذ عبد الناصر اهان ما حد كو دورتي ان اد لوخي واغي سدي اد واخ كو صبرتي ان اد هلكيدي كسي هيس ما شاء الله سؤال مهم وحان كو دورتي ان لوخي ان قرانك كو صبرتي ان مدرسيده ويلي ان كسي ودو او لوخا لو برت قرانك وحان او دورتي waxay tahay قرانك ايا كو حفيد ميل hayle quraanka markii la qoro looxa lagu qoro qada lagu qoro ama jeestada lagu qoro waxay naqaneysaa in la tiro ama in la dhaqo meeshaasi waxa ka tirmay quraankii ayaa ka tirmay looxii kaliya soo hare laakiin markii ardayga buug loogu qoro afar jir lix jir shan jir waxa laga yaabaa buugii haduu buuxsamo inuu wadada ku xoro inuu baalasha ka tifo inta wadada iyo madrasa inta u dhaxeysa uu socdo ama guriga uu socdo ama madrasa uu soo socdo waxa laga yaabaa in wadooyinka lagu tuuro gudaafooyinka meelaha quraankii يعني وحيالها صرنا وحكينا كلماتك إلهي قرآنك إلهي كلامك إلهي شرفتي سنة هو صلعة وقفك بن آدم حقي سئك قد عضو لكن مرة القرآن هو سريع كلامك إلهي مركا وحيالها كدرش مسيوين عار إله كدلته مركا حال الدنيا معلمين تا إن دقن كهرة أشياء الاستعمال جري ولا حال قلك إن يسي ولان سي قرآنك إلى السماء إن بسادي قطر تصعت الآت المامتي وحمقت إن ضد بدن اسم كبرار وسرين وأي قيب كيهين معلمين تر لفت جودة محيط هاي فرين تعت كدرة معلمين تر وحن فرين قدرة يا إن أي قرآن كإلهي سبحانه وتعالى وحي أكينا يا إن قرآن كأضيع مو قرآن الكيس أما بوقت اللي هو قري أو أرضي ذي اللي يهين أي قرآن كويلي ولا جاي معلمين تر فرتوا إن يكون تعالى أي قرآن سي أرضي ذي قدوة بحسدان دروستاسي قرآنك معلوماتك عنتو دكو قرآن قار وحان لايه هاي إذيكا بوغا مكو انتروري كالتان والدك مكو انتروري كرو مروالبو أود مسيه كالتان لكن وحا كنترولي كالتان وحا اللوحا اللوغو قرو أو لاتيرو أما لاتنقو تاوى اللو جيدا مركو حان ليه لها أرضايدا بواكتا هلقد ديو سبورة دقا قابان هلو سميو أما اللوح من هلو سميو سي قرآنك اللو إلاليو أرضايدا جيح جيحا قرآن كجح جح يان إيجو إسكير وحبان الأوين أما سكر الأوج جح من كل جيدان وضد كوجا وضد اللو استاو كلمات كإلى جودا فذو إنك ملا حن حن أي جديد من أد بمارت وحن تهي وأرين مصيبة كلام مركو حن أدري يا معلمين تباغا يفرينا إني استعمالا وحيابها قرآن كوح حفظ مايو أنا قرآن كوح ضيع مني وتهي أستاذي دكتي مركل الجوجو دريري ساجرو صورة على إسكربا صباح على جرا بل kowran dhankaas sidee qofku la falgalaa masuuliyadaas dhan saaran 10 laga raba suurad subax iyo dariiris oo muraajaca ah aan dugsiyada iyo macallimiinta way kala duwan yihiin macallimiin waxa jiro oo turuqyo ama dariiqooyin wanaagsan carruurta wax ku fahansiya macallin walba wuxuu la eegayaa hadka meesha ay la eegtahay qaabka uu ilmaha wax u fahansiyo laakiin waa quraanka waa badeeco si ardaygaani badeecada loogu iibiyo ama looga gado oo looga dhaadhiciyo macallinku wuxuu u baahan yahay inuu adeegsado wadiiqad ama jid fiican oo ardayga kiciska quraankana ku bari karo quraankana uu ku xifdisi karo lafdigiisa macallin walba markuu wuxuu leeyahay wax u gooye taya u gooni ah ayuu leeyahay ilaahay ku hanuuniyay macallimiintu waxaa ka mid ah qof wax sii baara mar walba zaman zaman kasii dambeeyo duruusta iyo 10 sano markuu macallinka dugsi hayo ama 5 sano u hayo waxaa ku soo dhaceysa dariiqooyin kale iyo kuwa kale inu isku darsado khibrad weyn uu ka qaado macallinkaasna khibradiisi aday badan ku aflaxaan marka macallimiin waxa jiraan oo duruustoodi iyo cashiradoodi ardayda ku caajisayaan waxa keenayna waxa ardayda isan kiciin waxa keenay waa maxay macallinka oo aan dariiqada aan bedelaynin mar walba aanan baxsi sameeynin si ardayga oo badeecada ugu gado quraanka ugu gado wax u fahansiyo oo quraankan u jeclaadaan awlaada marka waxaan dhihi lahay qof waliba waxay ku xiran tahay isbeddelka asaga uu sameeyo ardayda dhankooda hadda u soo laabto dugsiga waxaa ka baxa dareeris waxaa ka baxo farbarad kuwa kiciska la baray oo la farbaray cashirka oo loo wada madhan yahay waxaa kaloo ka mid ah subaca intaasoo dhan dareeriska iyo subaca waa muraajaco cashirkana waa cashirkii cusboonaa ee qofka horjeedka la baray kaa subaxdii hore la sameeyaa cashirka markii laga baxo waxaa weligeedba ahaa jirtay in subac loo fariisto in subac loo fariisto kadib farbarada ku xigo quraacda kadib iyo dareeriski qara iskuulaad aadaayo dariiris laga dhageysanaa marka ardayda waxay ku xamili karaan macallimiintana ay ku xamili karaan hooshaas inay qabtaan oo ballaaran waxa weeyaan ardayga horta oo la diyaariyo marka hore cashirka macallinka uu ku diyaariyo ardaydani inuu ku tarbiyeeyo subacooda waxay soo dhaafeen inay xifdisan yihiin
marka hore cashir fiican oo hoban uu siiyo una soo saaro ardayga haduu farta yaqaan quraanka meel walba uu kacsan karo aqrisan karo uu soo diyaarsanaya wixii qalada macallinku la imaanaya macallinka uu celinay ardaydan waxa u fududeynaya waxa kamid ah iyagana macallinkoodii ayaa hooshaas karsiyay saali ajligeed habeenkii duruusta soo diyaariyaan iyo xilliyada u dhaxeeya quraacda oo kale iyo xilliga galabkii iyo fardambaa inta u dhaxeeya xilliyadaas guriga ay jiraan iyay waxay marin karaan indhaha soo mariyaan marka intaas ayaa laga yaabaa in maaragtay ay kaalmeynayso hadda marka loo eego isbeddel ka jiro waagii hore waxay ahayd in ardayga uu marka hore quraanka dhammeeyo xifdiyo ama xurfaad uu noqdo kadib yaa iskuul la geyn jiray laakiin hadda waxaa la isku waxaa isbarbar socda iskuulkii iyo qur-aankii qofkana laga yaabo intuu isagoo qur-aanka dhameeya haddana aan akhrin karin markii su-aalo lagu weydiiyo soo halis kara maaha nacam waa su-aal weyn oo aada u cajiiba oo ummaddana maanta ay dhalaysteen waxaan dhihi lahay qur-aankaasi oo markii la bartay kadib la dhuminayo ma wanaagsana laakiin marka hore ardayga hadduu macalin wanaagsan helay ma laga yaabo inuu macalinka wanaagsan wax u baray u dhumiyo qur-aanka qalbiga ayuu toos u tegayaa laakiin casharka iyo duruusta macalinkii soo baray qur-aanka qofkan soo baray ee qur-aankana mar walba hilmaamka ku badan wiilkani ama gabadhani ee duruusta iloobaysa wax allaal wuxuu soo xifdiyey oo soo dhaafo dariiriskiisi a dhan oo iloobayo oo xifdisanayn oo ka cabsanayo madmadow uu ka saaraya waxaa keenaya macalinkii culays ma saarin macalinka hadduu la xisaabtami lahaa duruustiisa iyo subaacyadiisa waxay naqan lahayd ardaygaasi inuu in badan qur-aanka mar walba u xusuusnaado qur-aanka waa la dabradaa mar haddii dabarta laga furane waxa waaye waa deesmaya sida hashi geela oo kale nebiga sal slam uu tusaale ugu soo qaatay xifdiga qur-aanka marka dabajoog ayuu rabaa haddii macalinka ardayga uu dabajoogi waayo ardayga wax walba waa fasaxaya wax walbo oo duruus ah iyo dariiris ah way ka lumayaan culays kale soomaa isagoo iskuulkii casharadii kale laga rabo wixii isku dul saarmay tan iskuulka dhihi karaa iyadana sababay tan iskuulka oo markaan usoo noqdo ardaygan iskuul ayaa haddana dhinac ka haysto ardayga dhinac iskuul ka haysto oo qur-aankana baranayo marka hore waxaa qurux badneed in qur-aanka loo daayo kadib iskuulkiisa loo daayo oo qur-aankii culuumta kale uu sii barto laakiin hadda waxay noqotay in labadii waqtiba dugsigii iskuulkii laisku keeno oo arday qur-aankana xifdiyo madarasadii kale oo maadiga aheedna inuu xoogga saaro taas waxaa imaan karto qofka ilaahay waafajiyay mahane in khalal badan uu imaado ardayda duruusta in badan aysan maaragtay qaban karin qur-aanka xifdigiisa uu ku adkaado leanna maxaa yeele caruurta yaryar markay yaryihiin waxaa wanaagsan marka hore kalaamka ilaahay in lagu barbaariyo si ay waxa kale dhan ugu fududaadaan waa tahay ustaadii soomaalida sida badi la yidhaahdo waa ahlu qur-aan oo qur-aanka ayay xamidsiina haddana dhibaatada jirta waxaa waaya qofkii qur-aankii wuxuu ka aaminaa in la fahmi karin dadka qaar marka loo eego qur-aanka in uusan baran karin uusan xifdin karin taas male dhihi karaa mashquulka xooggan ee maskaxda qofka bini aadamka ah ku furan alxamdulilah qur-aankani waa kalaamullah waa ilaahay kalaamkiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo dejiyey nicmad isagoo ah ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku sheegay alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan ilaahay wuxuu yidhi allah raxmaanka weeyaan naxariista badan oo midda guud naxariista callama alqur'aan ummaddana qur'aanka ayuu baray qur-aanka waa nicmad nicmadtan ugu weyn ee ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiya waa qur-aanka laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun kitaab sharafkeena iyo cizigeena ku jiro ilahay noo soo dejiyey qur-aankani kani marka ilaahay wuxuu kaloo sheegay aayadda kale fii suurati maaragtay qamar ilaahay wuxuu leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay qur-aanka in ilaahay lagu xuso darteeda waan fududeynay maadaama kalaamka ilaahay xusuus qur-aanka waa u fududeynay xusuustaa ilaahay lagu xusuusanayo qur-aanka waa u fududeynay ilahay leeyahay marka kalaamka ilaahay in lagu waana qaato in la barto in la rumeeyo way fududahay laakiin qofka ka go'onaashihiisa iyo ahmiyad inuu siiyo keliyaa meesha ka maqan ilaahay waa fududeeyey subxaanahu wa tacaala qur-aankani inuu fududeeyey ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa daliil u ah annagoo hadda cajam ah aanan u dhalanin afka carbeed aanan u dhalanin qur-aanka uu ku soo degay yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay dalalka lagu tixgeliyo qur-aanka kariimka marka iyagoo taas fiirinaya dadka ummadda soomaaliyeed inaan nahay dad maanta caalamka qur-aanka ugu sita dadka dowladaha lagu ixtiraam aan ka mid nahay kalaamka ilaahay taa oo ilaahay fadlina sii alxamdulillah inaa oo ilaahay subxaana ugu shukrino
لكن كوا كله كعاجز إن القرآن كبرتان إني أوجادان إن أنا جو عجمة عربتي يدتك كله اللغة ذي كله القرآن كله قديس كوهل لي إني القرآن كمان تأنا جا إن جو عزيان تا إني قرتان كدبنا إسكو ديان إني برتان القرآن ك يجو إسكو بيرجلين مدة يضع سادي أنا جو سيدا شكتي إن عجب أما أفريكان يعني برنا القرآن ك وربا قراءة كلا دوجا محلي رحدا قراءة أي ككلا دوجا وربا كو آخرين أستاذ عبد الناصر مارك الله إيجو قراءة أي ككو آخرين قرآن ك مد إلى لو حنا لو وضع يقرأ قرآن ك قراءة أي ك أنا كأكو آخرين مسني أنت لو آخرين عادي أكو آخرين سيد الحمد لله هرتا قرآن ك قراءة فربنا لو آخرين علماء ذي حكوس وكوبين إني عشرة تهاي طبعاً تهاي لكن طلبة أيه وأصل أه قرآنك أنت بوالجو أقرأ سدوكوس الدجويان مد والو بدأ كو أقرصه لكن أنا جا أهان وحلي كوس بربارية مركي أجوه ريسة رواية ذا أبي عمر أبي عمر كان لجوس بربارية لكن وحن كقتم قرآنك قيبتي سأجوه ريسة وقولي بأنه تجويد كبرانية وحن كقتم تي حفصها حفصها أيه أنا مارت ما شاء الله إلا هذا أقرأ دوسيين حفصها كبحيا مارتي ما شاء الله واتاي تقليد وجرا وعاد سميسو بسي عود غارة عادي عن ليه ده حجر غارة وعنيق عن ليه وجرا لكن واحد تقليد ما سميني لكن عود غارة عنيق مارتي سامين إلي ليه عن جعلها يو مركان قرآن كأغرناي عن أبوغي والليه ما شاء الله وفعنان لهدين عاد عنيق إيا داوضياشا دقيهن مخشيس ما شاء الله قرر حيسنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ما شاء الله جزاك الله أستاذي أدبان كاكما هاد علينا ولو حد داوان إسان برامش كقرآن كإيا الصومالي دا مركل وحن إذن لأن هاي رمضان مبارك قيبه دنبئي برامش كإيا كوسي درقينا أستاذي بن رمضان أيا كوكو ديترنا رنتي شهر رمضان وشهر القرآن محلو باحية قفك مسلم كاه محلو باحية هاي حفدي سن بيدك أن حفظ سنين أما كان قرآنك وحكيقة محيطها مسؤولية دك سعر القرآن ما شاء الله وسؤال مهمة أن قرآنك هي الصيامك صون هي قرآن محايا سيقال صونك هي قرآنك حرير أي ليه محايا لي بشان بركيسا ساعدها إنه قد لمن ما لنتي قدن بيسي شبعان أن مرينو إن شاء الله تعالى عاو أن فلن رمضان إنه نردلته قرآن كا رمضان محا سجى آدني أمدا مانتا إنك جف أيديستان قرآن كا وحرير اللي هي صون كا وحرير اللي هي قرآن كا محايل إلهي سبحانه وتعالى قرآن كي وحسود جيي بشهر رمضان لحديده إلهي وحير الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس إلهي سبحانه وتعالى قرآن كان وحسود جيي بشهر بركيسن رمضان مركب بشهر بركيسن رمضان قرآن كا لأقريو وقرانك اللي هو عباديستو وكلامك إلهي اللي أقريه وحي كفل لبضانته بلوينك كالأكوية تبانك أنصار دافنه أي كقير بضانته وبشا شبعان أي كمي تهدى أنكو جرنا مالك وقدم بيسي أي كقير بضانته
waxay leey zaman ma zamanku ka fadli badan yahay waa ka ajir badan yahay amaash la sameeyo marka quraankani nabiga sallallahu alayhi wa sallam hadiis wuxuu isugu koobay bisha ramadaan iyo soonkeeda iyo quraanka nabigu wuxuu yiri as-siyam wal quraan yashfa'an yashfa'an lil 'abd yawm al qiyama quraanka iyo soonka waxay u shafeecayaan maalinta qiyaama u doodayaan oo ergeenayaan adoonka laana marka quraanka iyo soonka xiriirka ayaa ka dhaxeeyo ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu soo dejiyay habeenka leel taqdirka habeenka leel taqdirka quraanka ilaahi soo dejiyayne waxay ka mid tahay bisha barakeysan ee ramadaan ayay ka mid tahay waa habeenka ugu qaalisan ilaahi subhanahu wa ta'ala na oo khayr badan geliyay aan quraanka marka ummada maanta waxay kaga faa'iideysan kartaa bisha barakeysan ee ramadaanka qof allaah la qofkii quraanka ka haajiray 12 ka bilood kalaamka ilaahi subhanahu wa ta'ala quraxdo dhalata habeenka mugdiyooba aanan aayad ka mid aqrin jirin hadda inuu toobad keeno oo hadda ka gaarsiiyay kalaamka ilaahi maadaama ay tahay bil ujuurta quraanka ajirada lagu bixiyo ee laablaab mays mudhaaf ay tahay iyo amal walba khayr la sameeyo la laabay ilaahi xaqiisa subhanahu wa ta'ala la barakeeyay bishan ay tahay bisha quraanka uu soo dagay quraankani nabiga sallallahu alayhi wa sallam fi suurati al-furqan wuxuu ilaahi subhanahu wa ta'ala ugu calaacalay oo ugu ishtakooday qoomkii nabiga sallallahu alayhi wa sallam oo markaa joogay oo quraankana ka haajiray ilaahi wuxuu yiri nabigu wuxuu yiri subhanahu nabiga sallallahu alayhi wa sallam nabiga sallallahu alayhi wa sallam asigoo carabka ilaahi subhanahu carabka ilaahi subhanahu wa ta'ala carabkiisa asagoo uga hadlaya nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam carabkiisa ku hadlay ilaahi wuxuu yiri wa qala ar-rasulu inna qawmi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura quraankani ilaahi yow qoomkay quraankani waxay ka dhigteen mid ay ka tagaan ay ka haajireen marka quraanka in laga haajiro oo quraanka ilaahi subhanahu wa ta'ala kalaamka ilaahi quluubta nooleeyay laga fogaado waanada iyo cibra qaadashada quraanka laga qaadan lahaa in nolosha aakhira iyo nolosha adduunka wanaageed noo tilmaamina laga maanta markii lagu dhigi lahaa hadii quraanka laga jeesado waxa iimaaneysa qalbi angag waxa iimaaneysa qalbi daboolan waxa soo dhana waxay maartay ku geeyneysa inaad naqatid qof nasiib dareystay oo dhul dareystay quraanka maadaama aad ka haajirtay marka waxa leeyahay dadka quraanka ka haajiro waa dadka qalbiga angagan qalbigana waxa nooleeyaa waa quraanka ala bi dhikri llahi tatma'innu alqulub toobadkeena waxaan dhihi lahaa bulshada inteeda badan quraanka aqri jirin quraan aqriska u soo jeesta bisha barakeysan ee ramadaan dadkii inaga horeeyay oo naga khayrka badnaa ummadan salafkeedii waxay ahaayeen bisha ramadaan markay dhalato inay dhameeyaan maalin walba ama habeen walba oo ramadaan ka tirsan quraankay dhameey jireen intaana waxay u sameey jireen in quraanka la aqrinay ramadaanka maadaama uu ka ajir badan yahay quraanka bilooyinka kale la aqriyo maalmaheedii habeenyadeeda si uga faa'iideystaan ajirka mudhaafka la laabka ah marka waxaan dhihi lahaa maalinkii haddaadan aqri karin jalaad waxaad aqrisaa insha allahu tacaala jus haddaadan jus aqrin karin shan xaanshi quraanka inaad ka aqriso maalin walba sida qofka inuu isbeddel la imaado maadaama ramadaanka bisha quraanka ay tahay in qofkani cibaadadiisa waxyaabaha ugu wanaagsan oo amaasha ugu fadli badan oo ramadaanka lagu wajahayo qofka saa'imkana uu ku cibaadaysanayo uguna fudud uguna dhow uguna khayrka badan waxa weeye dikriga ilaahay xuska ilaahay bacdama qur'aankan uu ka mid yahay dikriga ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamullaahi uu yahay waxyaabaha ugu wanaagsan marka amaasha qofka saa'imka uu sameynayo waa in uu aqriyaa kalaamka ilaahay marka waa in looga faa'iideystaa bisha barakeysan ramadaanka in looga faa'iideysto qiraa'atul qur'aan nabigu wuxuu yiri iqra'ul qur'aana qur'aanka aqriya fa innahu ya'ti yawm al-qiyama maalinta qiyaama qur'aanka ayaa imaanaya shafiican li asxaabihi asagoo u shafeecaya u ergeynaya dadka aqrin jiray ku camal fali jiray intii adduunka joogeen marka aqrinta qur'aanka la aqrinayo ilaahay darajo ayuu ku bixiyaa qiyaamaya adduunyaba aakhiradii adduunyaba maxaa u daliile xadiiskii nabiga sallallahu calayhi wasallam uu dhahay iqra'ul qur'aana qofka xaafid qur'aanka waxaa loo leeyahay markuu aakhirada u tago oo jannadii albaabkeeda uu taagan yahay waxaa loo leeyahay iqra' aqri wartaqi jannadan fuul jaranjaradeeda fuul oo kor usoco guryaheeda kore aad qur'aanka adigoo aqrinaya waratil kala dhigdhig qur'aankana kamaa kunta turatilu fi dunya sida aad adduunyada ahayd mid kala dhigdhiga waxaa la leeyahay marka fa inna manzilatak adiga booska aad degayso jannada aad ka degayso xaafid qur'aankaniyow cinda aakhiri aayatin taqra'uha aayadda ugu dambeysay aad akhriso oo meel allaale meeshaad ka bilowdo ilaa meeshaad ka seeso markaad aqriso ood ku dhammayso faatixa ilaa suuratu naas meesha ugu sareysa darajada ugu sareysaad leedahay haddaad meel kale ku siinto meesha ku sii xigto waxaa la leeyahay marka meesha iyo darajada iyo rifcada wuxuu ku helay qur'aanka kariimka aqrintiisa iyo rumayntiisa ku dhaqankiisa sida ayaa xaafid qur'aanka lala dhaqmayaa ayaan loo abaalmarinayaa maasha allah marka aayaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala q
قفك وحان لايان قرآن كأقونين وحفظ سنين أما كتابك أنا كأغري كرين سألادها أنت أتكدو كتد قل والله أنت كهو سيادات كسيسد والضحاء الله أكبرت أنت كهو سيادات كسيسد أنت سكو ذكري إلهي كحس أنت سكو العلي أخري بضي محايلي حرف والبؤ قرآن كم إذا دا أغرسو طبعا حسنا كوسارا بيش بركيسان إي رمضان لو الله فربضان أي إلهي سبحانه وتعالى كقدريا هذه هي حديث القرآن لغو أقري مركا قفك النبي صلى الله عليه وسلم وحيري قرآنك حرف كم ذي قرآنك إلهي سبحانه وتعالى قفك أقريا من قرأ حرفا من كتاب الله نك أقريا فله حسن حسن أيو ليه وناك والحسنة بعشر أمثالها وناك هلك حب أوليه هيني طمان لاب أيا لغو نقيا هلك حرف نبي وحيري لا أقول ألف لا ميم حرف ألف لام ميم أو سد حرف ككوبان ألف يلام ميم ككوبان ما ده هاي أنت سوى حرف أنت هل حسن اللغو قرية أما طبعا حسن اللغو قرية ما ده هاي لكن هو يقول ألف حرف ولام حرف وميم حرف ألف كيلام كميم كمد بجونيجيس أي طبعا حسن اللغو صاري حسن كستو طبعا لاب أي لغة قد يجي سأل لأجل إذا مركا يلغى بتسنن حسنات كاس يمضاعف كاس بيش بركيس رمضان أو قرآن أقرنت لوجاري إلهي وحير فقرأوا ما تيسر من القرآن مركلو إلهي وحير سل آيات جوده فقرأوا ما تيسر من أنت خوف القرآن كأقري لكن مر القرآن كأت أقرسه أنت أتكت قانون أقرسه حرف والبطمن حسن أكوسارا مرك إن شاء الله بلشده وحليها قرآن إلهي كفى إديستا إلهي سبحانه وتعالى قلوبتنا هجليو إلهي أيدك هنونيو قرآن كني والنور إلهي سبحانه وتعالى وإذا كجساري مقدياشة وحن إذن سارية حقه مورك إيهنوك إيهو طريق الجنة إلهي سبحانه وتعالى يدبي دافك إذن سارية قرآن كاسي برتا إنت كعاجستي إنت ماريتي وعد أباهن قرآن كاسو وعدسو إلهي سبحانه وتعالى وحليها فذكر بالقرآن من يخاف وعيد قرآن كاسقا أي أه وعدي إيهوانو وحوال بأسقا كجعلي سينا أمورتا آخرو نلاشيني إدستور كيني أسقا كجرتا نلاشيني الدنيا إيهتان آخرو waxa ugu wanaagsan ee ma aragtay aan qabsan lahayn quraanka inoo sheegay waa qof waliba inuu shakhsigiisa quraanka ku dhaqmo quraanka aqriyo quraanka qadariyo quraanka weyneeyo si ay ugu muuqato noloshiisa diin ilaahi subhanahu wa ta'ala xaqiisa ka timid oo quraankani ah ummada kale ee suuqyada kuwa jooga iyo kuwa madaxda ah iyo kuwa wadanka ma aragtay ee dawladda iyo dawladaha kalaba intaba waxaan ugu baaqayaa intii codkayga u gaaro ma aragtay maqaalkayga ama risaalada ay gaarto قرآنك إلهي أيان نلال لغو هلا أساق أيان حضارة لغو هلا أساق أيان أغو وناكسن واح لغو دغو قف والبوها كود دغو إن شاء الله تعالى انت سايقة تالي غواني واتاي أستاذي وحرب إنا كوي ديو سيدا شاكتاي قرآن نطيل مامتاي قرآنك مهمة أولي حي مارك الله بلا حكرة الأخرية بشان الأخرية أجرك الله بلابك أحي اللغة هلاي haddan waxa jira dadku isku wada mid ma aha qof baa jira quraankii xifdisan u sii dheer in uu macnihiisa yaqaano haddana sameynayo waxyaabo ilaahay aan raali ka ahayn qofkaas muxuu wajihi karaa maalinka qiyaamada maasha allah qofka quraanka asagoo yaqaana ee quraankiina xifdisan maca dalika haddana aan xifdisanay aanan aqoonin quraankaasi macnaha uu ka hadlayo taas waa nasiib daro waxa aad u wanaagsan in quraanka qofka marku u baranayo inuu tafsiirkiisa macnihiisana qofka macallinka u raaciyo hadaysan ahayn in macallinka marku quraanka qofka u dhameeyo oo ardayda quraanka baro waxa wanaagsan inuu macallin kale madrasada keeno oo ardayda tafsiir u gala si dacwadii si qurux badan quraankii u baxo ummadana ay wax isaga bedesho dhibaatadaas way jirtaa arday fara badan ama dad fara badan oo xumaantii faraha kula jira hadana quraanka akhrinaya لكن آيات دي معناها إذا أنا أقول مرّك قار مرّك الله في سر الله شيء آيات داسي وأسك أقرين جرو كليه وأنا أسك أقرين جري مرّك وحقات وأنا أحسن دعوة معلمين القرآن كأي أرين كاس أمد أقف إذين كرو إني أمد وحوين كبدلي كران هذه معاني كأو كان صدق مرّك أرضي القرآن كأي دميان ومل سوق جيو هل جلس كدي وتفسير أبلاو وحماش أسكت لان كرتو oo si duruustan ugu la xisaabtamo ugu la xisaabtamo waxa meesha ka dhala karto bulshada quraanka xifdisan ee Soomaalida ee adduunka ay u qirtay inay ahlul quraan ay yihiin ee quraankan ku hormareen in hadana dhaqankiisa laga helo akhlaaqdiisa laga helo quraanka uu sheegay taas ay noo hooyin lahayd hadii ardayda tafsiir lagu dari lahaa laakiin dadka quraanka qofku ha naxam salaadaha oo kale lagu qashuuci lahaa ee muxuu ahaa saaso kale dadka markii la wacdinayo qudbooyinka oo kale ama ma aragtay quraanka lagu dul aqrinayo
macalinka aqrinaya ardayga lagu dul aqrin dhamaan waa saameyn lehed kalaamka ilaahay laakiin waxa meesha ka maqan lafdigiya lahaaya macnihiya ka maqan macnahana ayaana wax weyn xambaarsan law anzalna hada alquraan ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llah ilaahay wuxuu leeyahay quraankani kani aad aqrinaysaan oo idin soo dejinay haddaan ku soo dejin lahayn buur dusheeda buuraha adag dushooda haddaan ku soo dejin lahayn ilaahay wuxuu way dildilaaci lahayd buurta khashyada ilaahay darteed marka qur-aanku waa culus yahay qur-aanka marka waxaa la doonayaa dadka macnihiis in laga dhaadhiciyo quluubtu nooleynaya waa waano qafladda ayuu dadka ka saaraya qur-aankani haddii ardayda macnahoodana loogu daro oo darsigii xifdiga markuu inta yahay darsiga xifdiga qofka soo gudba intana tafsiir macna loogu diyaariya waxay naqan lahayd bulshada soomaaliyeed oo qur-aanka ahlu qur-aan inay yihiin lagu tilmaamo xagga xifdiga tartamada in xagga dhaqanka ay ku liitaanne oo dhaqankoodana qur-aan naqan lahaa oo isbedeli lahaa marka taasaan bogaadin lahaa in ardayda la soo saarayo dugsiyada macalimiin tafsiira lagu daro insha allahu tacaala mid iyo laba fariintaadu ugu dambeysay aad bulshada soomaaliyeed bahda waxbarashada ee qur-aanka iyo guud ahaan waalidiinta maxay tahay dadaaranka ama fariinta aan u diraya dhanka macalimiinta haddaan ku hormaro anigana aan ka mid ahay macalimiinta walaalahaya halka majaal aan iskula jirno majaalka qur-aanka iyo dacwada aan iskula jirno waxaan ula dardaarmayaa camalkooda inay ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeelaan marka ugu horeyso wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay uuna jecel yahay nagu addoomaystay inaan camalka asaga aan ula jeedno oo khaalis ka dhigno howl weynaa haysaan waxaad nawaa'ib ka tihiin oo naa'ib ka tihiin nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam mucallimkii ummaddani ayaad ka matalaysaan oo nebi moxamed sal alay wasalam ahaa nebigana wuxuu tilmaamay dadka dadka ugu khayrka badan inaad ka mid tihiin nebiga wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah waxaa idinkugu khayr badan oo khayriyada iska leh ummadda dadka ugu khayrka badan ummadda khayrka daraja daraje u kala haystaan laakiin kuwa ayaa ugu khayr badan kuwa meel ay ku khayr badan yihiin ma aha kuwan keliya inay khayr badan yihiin kuwo kaloo khayr badan ayaa jira laakiin sifaday ku khayr bateen nebigu uu tilmaamay wuxuu yidhi man tacallama alqur'aana wacallamah dadka qur-aanka barta kadibna markay bartaan dadka sii bara macalimiinta ay dadka ugu khayrka badan macalimiinta waxaan dhihi lahaa marka rifcadaasi iyo mansiladaasi allah ayaa idin gaarsiiyey waxaan dhihi lahaa ilaashta karaamadiina ilaashta ee hooshiinana u qabta ilaahay dartiisa waxaana dhihi lahaa in ay ahaadaan dad walaalo ah isku fiyow isku urfiyow hal meelna wax u wada wada dacwada ilaahay dadka xaggii ilaahay ugu yeerayo insha allahu tacaala waxaan leeyahay guul iyo goban ay idin rajeynaya insha allahu tacaala waxaan israacinayaa insha allahu tacaala bulshada qeybaheeda kala duwan iyo waalidiinta si khaasa waalidiinta oo bulshado dhan ay ka soo baxdo waalidiinta waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaasha waan wanaagsan ee quruxda badan carruurtiina qur-aanka ku tarbiyeeya macalimiintooda la socda ardayda duruustooda la socda qur-aankani wuxuuna ardayga ku baran karaa markaad adiga weynaynaysid qur-aanka ood guriga ku aqrinaysid hooyada ee musxafka qabsanayso aabbahana musxafka u qabsanayo qur-aankana la wada aqrinayo ihtimaam la siinayo inuu ilaahay kalaamkiis yahayna ardayga markaa baranaya xamaasadiisa way sii badanaysaa shay weyn inuu yahay qur-aankana waa ognahay shay weyn ayuu usii arkaya canugii ardayga wax baranaya saa waxa maartay u taabagelinaya ardayga marka inuu barto qur-aanka xifdiyo jeclaado hadhowna uu ku dhaqmo idinka ayuu idinka daawanayaa marka waalidka markay guryaha joogaan waa inay musxafka qabsadaan waa inay qur-aanka weyneeyaan waa inay ahluddiin yihiin waa inay salaadaha ilaaliyaan waa inay waxyaabaha sharciga khilaafsan ee ardayda qur-aanka baranaya diinka baranaya ee hortooda ka ilaaliyaan waa inay dadaalaan waa inay iyaga toosnaadaan si ardaydooda ay u toosto ubadkooda beri ummaddani isku bedesho lana dhiirigeliyo barnaamijyada tatar aqooneedyada iyo tartanka qur-aanka kariimka ee bisha ramadaan la qabto kuwa dugsiyada lagu qabto kuwa masaajidda xaafadaha lagu qabta iyo kuwa idaacadaha iyo tv-yada qabtaan intaba waa in tartamada laga qaybgeliyaa macalimiintana la taageeraa si macalimiinta iyagoona maaratay ardaydooda ay sharaf ugu helaan iyo karaamo iyo ajir weyn iyo guule ay usoo hooyaan waalidiintana ay u farxaan waa in ardayda lagaga farxiyaa markay guulaha soo hooyaan oo kale iyo tartamada si ay qur-aanka horumar ugu gaaraan insha allahu tacaala dad badan ayaa saa ku liibaanay ardaydiinana waddada ay ku hore ku liibaanay ay ku liibaanayaan insha allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa inaad tabantaabisaan ardayda haddaad tihiin macalimiin iyo waalidiinba insha allah ustaadi qur-aanka wax walba waa ay ku dhammaystiran yihiin siduu ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhex yiri qur-aankiisa nolosha qofka bini aadanka ah haddii ay noqon lahayd tarbiya wax walba uu qofka oo uu ku hagaagi karo noloshiisa adduunye iyo aakhiraba way ku xusan yihiin
وحقيب كاه سيدو كره قصص عبر قادشو مدن وقفك بين آدم كاه وكل عبر قادنا مركا ميت كم إذا قصص كاه في قرآن كاه وحدي آد نروى ذاكي كرتي وسيدا شيكتي قرآن كاني إلهي سبحانه وتعالى ودما يستري وحوالبو يجانب والبو لنك أخلاقياتك عقيدتك إيمانياتك أسلوبتك قناعسك وحوالبو نلشا برمركا وحوالبو إلهي سبحانه وتعالى قرآن وحوغتك مجران سأل لأجلي إذا وحا قرآنك كم إذا مركا قرآنك مركا لقيبي وحا كم إذا قيب قصص وهي قرآنك قصص كقرآنك وإلهي سبحانه وتعالى كغورمي ومدى وحي أتهاي فإذا وين يدروس عشرة يوعذي يوانو يعبر قاذا شيء أتهاي مركا قصة والبو وحي حنبارسان تهاي مع النفر بضن وضمانت قاذايا قصة داسي كهوس للانايا معنو والبو او قسوين كاس كهوس لشانا قفك وحو كبدالي كلا نولشي سي وحبضان فهم كيسا ايمان كيسا عقيد ديس يقين تيسا يريد وحبا كردي قصة كستو قرآن كاملا سوردها قارو حبا اركيسا وقصة كم بلاوانا يو الى دمات كيدا لغا قارو سيدا سورة يوسف اوكالا سورة هود اوكالا مركا قصص كاس اوكالا ومضيه ورا لغا قصونا يو اما اشخاص كاملا اما ما ارت النبي انبياد كاملا وحاصلان وحيكوسو اروريان قفكاني ee umadani quraanka loo soo dejiyay inay ku cibra qaataan inay ku wacdi samaan inay ka baxsadaan duruus laga faa'iideysto oo lagu cibra qaato noloshooda wax ugu bedelan iyo asluubtooda aan hadii aan marka qisaskaasi quraanka kamida qisa kamida aan soo qaadano waxaan soo qaadanayna qisa gaaban waana soo gaabineyna insha Allah ku koobeyna qisatu mu'minu ali yasin saahib qarya suratu yasin وإلهي سبحانه وتعالى بلغوا ذهر أو كغور مي قرآن كاني إشرف تيسا وكل إلهي سبحانه وتعالى كغور مي قصة لعضي حلق النبي عيسى عليه السلام ضد دعادة وحلق عهد النبي عيسى نولا جوغي ودعادة يا وحي سوقا دين دينتي إنجيل ودينتي إسلام ومركا كتابك إنجيل سيدتك دينتي أغارسيان qariya ay soo aadeen oo iga aad ugu fog baladka ay ka imaadeen qariyadii markay imaadeen waxay isla markaa qaliyada ay kula kulmeen qariyada kula kulmeen nin xanuunsana oo baras iska qabay daacwadii ay siiyeen xanuunkiina waa ku tufeen ilaahay baa shaafiyay iimaankii ayuu qaatay ilaahay buu rumeyay diintii ayuu qaatay asagoo inta ay marayso ay qariyadii si dhex galeen qariyadana asiga meel banaan oo gees ayuu ka deganaa laakiin way u dhaweeyd taaga ayuu ka deganaa waxa dhacday bulshadii kala qaryada degnaa ayaa maartay daacwada inay u fuliyaan daacwadii ayay la galeen markay daacwada u sheegeen waa laga horyimid markay laga horyimid oo la qabsaday ayaa guryankoodii iyo dagaalkoodii colaadoodii ayuu maqlay iyo dadkan in la radiyay wuxuu ka soo cararay ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa ta'aala wa jaa rajulun min aqsal madinati ilaahay wuxuu leeyahay rajul ayaa wuxuu ka yimid magaalada geesked ayuu ka yimid wuxuu leeyahay yaa qawmi ittabicu lmursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun dad aanan wax idin weydiisanaynin dhaqaale iyo xoolo raaca oo ilaahay idinku xiriyay ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumaysaan oo weliba hanuunsan raaca dadkani markaasuu maaragtay ereyo asluub leh oo aad u qurux badan ayuu ku yidhi wax walbo kadibna wuxuu caddaystay markay diideen wax walbo ay ka hor istaageen asaga iyo dadkii jamaacadii ee ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray ilaahay wuxuu sheegay inuu laba soo diray laba inuu soo diray facazazna bithaalithin saddex mid saddexaad ayaan ku xoojinay midkaa saddexaadna waa saaxibu yaasiin waa ninka hadda qisidiisa aan ka waramayno labadii nin way dileen asagana way ku dareen markay sidaa u dileen intaysan dilin wuxuu qirtay iimaankiisa innii idan la fii dalaalin mubiin innii aamantu birabbikum innii aamantu birabbi ilaahay baa subxaanahu wa tacaala rumeeyey ayuu rabbigii ayaa rumeeyey markii iimaankii iyo wixii uu qaatay ayay isagana raaciyeen markay wada dileen dadkii ducaadda ahaa iyo ninkii saaxiib yaasiinka ahaa waxaa dhacday in ilaahay jannada isla markiiba uu jannada ilaahay geliyey ninkii jannadu ka soo hadlay jannadii ayuu ka soo hadlay haddana meeshuu ka soo qeyliyey ilaahay wuxuu yihi qiila dqul iljannata qaala yaa layta jannadu ka soo hadlay marka wuxuu yidhi qaala yaa layta bimaa ghafara li rabbi wajacalanii min almukramiin wuxuu yidhi qoomkayga haddii ogaan lahaayeen waxa rabbigay aniga iigu dambi dhaafay iyo siduu ii karaameeyey jannada igeeyey haddii ogaan lahaayeen
والله وحنا مارت دتك الدعاء ده أهل خيرك وناج أخير ميري أن صيحة ولا ميسن دلين ميسن حق إيو مارت إيو هنونكي ميسن دفرينه ديدين كفوجانين وحير والله إله وإكرامي ماش يقوم كيس أقصو النسيحي أصقو النال نو النسيحي أصقو الجنة ذكو جرو دنتين وأقصو النسيحي وآخر ذي إلهي سبحانه وتعالى جي الجنة ذي يقصو النسيحي مركا قصة ذا سبحانك قادنينا أريد الساحب ياسين مؤمن آل ياسين وأذيك سدوحا كمد إهد اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وحكالو كلها اللي أريد قرح قرح بدن أريد أسقر قرح ذا بدن أو قوم كيس أقول نسيحي وكل هاي وحكمة ذا يوعدك وناكسن إهد وحلوك بها هاي ذات كمانتا ذات أبدا وباقي إلهي حقيسة إني أذيك سدان ذاتك الدعاء ده مركي ذاتك ويريان عامة الناس إلهي حقيس ويريان وأنا أريد جلعسن أو لطفئة أو أسلوبيسن إذا كنت أغيران قصص وحانك لو كفا إذي سنينا إن مر والبو حل والبو ذاتك حق وضو إن لم لوبيرو أن لغا شكرين أو لراعو محايا إليه صاحب ياسين لابدي سعوتي مرهن لابدي نما هذا الدين عصب إيه كيني موحا أسيقي سان سيدن كر رميا مرهن إيمانك وقاطي إلهين وعافيي وحن أقر قاري ذاتك الدعادة دعادة إلهي حقيس كسعوتي ذاتك إلهي حقيس أغيريس أقر قاري وحن أكون متاستي جنضة جنادا واحد كأجر وين نملها إذا هو أجر وين أجر لبهيو سأل أجر جد وحاكلو كفى إذا سنينا إن أنكو كل صنانو هنونك يوددا توسن ده كان أن أغيرنو سي أسلوب له إلهي شدو يري أدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة ربي جا حق يسوي حضرتك أغيرته وعدي وناسن يسحق مضله مركب واحد والبو مركب ربطه إن أتقف أشيكتت وحلاو صح مارت الله لاسي حارة سوء قاض لها هذا القروح بدن يا لمرنتي سوتها si oo marka ku dhageysto waxna oo kaaga jiibi waxna oo ku weydiyo si uu uga soo tago meesha uu joogo marka insha Allah ta'ala qisada inta aan ka faa'iideysanayna qisadan way macna fogtahay macnaheeda inta kuma koobna inta ayaan ku soo koobaya wa billahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gudahan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka quraanka iyo soomaalida oo si toos ah idinkaga iimaaniye magaalada muqdisho waxa barnaamijka igala qayb galay halqad kamid ah barnaamijkan quraanka iyo soomaalida ustaad عبد الناصر عبد الله سبري أو كمدة معلمين تدكتور القرآن كيسيد وكله خطيب كمسجد ككويت كل حيالة دك مدة ورتنا أركين لي قبل كبنادر أنت هندي بقول كل مدة برامج متكلم مدة رمضان كريم